السلام عليكم كلنتم وانا اكسر خياري كوسو دواد وركا تي في يونيفرسال لوجن كغا يمانا يا حرونتيسا مغالدا لندن قودبدا وركا خلغان اوغو واوين وخا كميدا مناسبه حوسكا تدباادكا حريهدا سوماليا ايا لوغا دبالدغاي مغالدا مقديشو وخانا كا قيب غالاي مدخوينها سوماليا مودن حسن شيخ محمود مغالدا قاهيرا اي دالكا مصر ايا لوغو قبتاي مناسبه حوسكا تدباادكا حريهدا سوماليا waxaa la soo qaban qaabiyay ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala waddankaasi hay'ad gargaar oo laga leeyahay dalka Qatar ayaa abaalmarin gudoonsiisay caruur agoon ah kuwaasi oo wax ka barta dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho mas'uuliyiinta maamulka degmada balad xawa ayaa iska casilay xilalkii maamulkaasi ay ka hayeen kadib markii ay sheegeen in ay wada shaqeyn ka waayeen bulshada iyo siyaasiyiinta deegaanka waddanka koonfurta Suudaan ayaa safka hore ka galay liiska wadamada fashilmay warbixin uu soo saaray maxad ku yaala wadanka Mareykanka qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkan aad kaga bogan doontaan haddii aad la idmo u diyaar garowba waagaag daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo fidsan aniguna waa aan la Xuseen Cabdi aan ku bilaabay munaasabada xuska 26ka Juun ee maalintii xurriyadda gobolada Waqooyiga Soomaaliya ayaa looga dabaaldegay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waqtigaas oo ahayd markii ugu horeysay oo calanka Soomaaliya oo xor ah laga taago ciidda Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay todobaadka xurriyadda Soomaaliya munaasabadaasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxaan halkaas uu ka jeediyay hadal ugu baaqay umada Soomaaliyeed inay ku midoobaan calankooda Cabdicasiis Ibraahin Axmed ayaa warkan ka soo diray Muqdisho dalka ku yaala geeska Afrika ee Soomaaliya maanta waa ay kaga duwan tahay tirsiga maalmaha kale sababtuna waxa ay tahay waa 54 guradii ka soo wareegatay markii gobolada Waqooyi ee dalkan ay ka xoroobeen isla markaana iska dulqaadeen heryigii gumeysiga Ingiriiska ciidda waddan kale la suray calanka umadda Soomaaliyeed oona ka babaday 26kii Juun 1906kii ayaa saqdii dhexe ee xalay loogu dabaaldegay caasimadda waddanka ee magaalada Muqdisho maamuuska lagu weyneynayay maalinta ku weyn quluubta shacbiga Soomaaliyeed ee 26ka Juun 1906kii waxaa dabaaldegeedii habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoolka dugsiga tababarka ciidamada Bariiska General Kaahiye degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho madaxweynaha dawladda federaaliga ee Soomaaliya xubnaha labada gole ee dawladda maamulka gobolka Banaadir saraakiisha ciidamada qalabka sida siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka ururada haweenka qaranka dhalinyarada qaybaha bulshada ku dhaqan caasimadda dalka sidaynu soo nahay qarnigii 19-aad ayaa ay bilaabantay dowladihii kolkaa xoogga sheeganayay ee reer yurub inay ka fikiraan inay ku soo firaan caalamka oo ay bilaabanto geeska afrika guud ahaanba in laga fikiro sidii hatimeyo maxaa ahaa loo qaybsan lahaa Muqdisho waxay ka kartaa isbuucii xorriyadda magaalada dhan ayaa caawa qaadanayso cid walba gurigeeda ku dabaaldegay calamadii ayaa la suray degmadii iyo caafimadii iyo guryihii ayaa la cadeynayaa oo cidda gurigeeda ayay horreynaysaa dabaaldegga marka waa magaalada dhan caminaayo shaqada waxaa loo arkaa caawa halkaan ay ka dhacayso Muqdisho nabada maanta oo ay ka soo wareegtay 4-iyo-50 sannadood taariikhda iyada ah oo ninkii maalintaa joogay uu yahay oday Rugu Cabdaadiya ninkii dhashayna oday Ku-xigeen yahay kolaan maa jiro berigaas waxaan leeyahay waxa weeyaan waa maalin aad iyo aad u qiimo badan weeye waxaa soo maray dalka runtii waqtiyo aad u qiimo badan oo xorriyaddii ka dambeysay dalku dawlad dimuqraadiya ayuu yeeshay waa la tartamay xisbiyaha isugu yimid haddana waxa weeye hoggaankii militariga ayaa dalka ka dhashay waxaynu soo marnay waqti aynu ka midnahay dowladaha afrika ugu xoog badan
madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa goob walba ay ku sugan yihiin dadka soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan 26-ka juun isagoona hoosta ka xariiqay in ay ummadda soomaaliyeed weyneeyaan maalmaha toddobaadka xorriyadda ee soo aadan. Dadka soomaaliyeed laga bilaabo maalinta berri ah, maalin taariikh leh, 27-ka oo walaalahay reer Jibuuti ayagana taariikhdoodii ah, kowdii muxuu ahay julaay oo kabto maalintii koonfurta muxuu ahay xorowday iyo midnimadii maalintii isku ah isbuucii xorriyadda soomaaliyeeda la yidhaah marka isbuucan dadka soomaaliyeed meelka soo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa calanka buluugga ee xidigta shanta geesta ay ku taallaha guri kasta soomaaliya in laga taago, goob kasta oo ganacsi in laga taago, inaan muxuu ahaaye magaaladeenna iyo dalka iyo meelaha caalamka aan ku noolnahay ay ka muuqato usbuucii xorriyadda, usbuucii haybadda, usbuucii sharafta, usbuucii maxaan ku idhaahdaa midnimada inay tahay inaan muujinaa daalayra. Saacadda geeska Afrikada bari marka ay ku buuxsantay 6:00 ee xalay ayaa la saaray astaanta dadka iyo dalka calanka ummadda Soomaaliyeed, waxaana kooxaha baambay muusigada ay garaaceen astaanta qaranka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho. Waa tahay aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Waxaa inoo soo socda warar kale oo ka hadlaya munaasabadaasi, balse markan waxaan u galayaa Jabuuti. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya mudane Maxamed Shuu Cusmaan Jawaari ayaa booqanaya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas uu kula kulmay dhigiisa baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Cusmaaciil Cumar Geelle. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti gaarsiiyey salaan uu uga siday madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sagal Saciid Faarax ayaa warkan ka soo dirtay Jabuuti. madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qaabilay waftiga hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Jawaari oo maalmahanba ku sugnaa jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo kulankoodaasi uu ku weheliyey guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ay ka wada hadleen guud ahaanba xaaladaha labada dal ka dhexeeya, iyagoona halkaasi isku xog wareystay. madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhankiisa ammaanay halka haddana ay marayso xaaladda Soomaaliya, waxaana ku tilmaamay in dowladdu hawsha ay waddo ay tahay mid loo bogay. dhinaciisa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey walaalahooda Jabuuti iyo kaalinta firfircoon ee ka ciyaarayaan horumarka iyo hanaanka nabadda Soomaaliya. haddaba markuu soo dhammaaday kulankaasi dhexmaray labada mas-uul ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin dheer ka siiyey kulankaasi dhexmaray labada mas-uul guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Jawaari. runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in la kulmo, fursad wanaagsan bay ahayd. aan ku gudbiyey salaan aan uga siday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, salaan iyo fariimo igu soo kalifay inaan gaarsiiyo madaxweynaha walaalkiisa ah ee jamhuuriyadda Jabuuti ayaa u gudbiyey, iyo annagoo isdhaafsanay arrimo aad muhiim u ah sida gobolka siyaasaddiisii oo loo dejin lahaa, amniga xaggiisi, siyaasadda bulshada, iyo labada baarlamaan wada shaqayntooda, iyo heer shacbi sida maalta labada jamhuuriyeed heer shacbi xataa ay ugu howlgali lahaayeen arrimo oo marata runtii si walaaltinimo aan isu dhaafsanay oo qalbi furan iyo ballamo aan isla galnay ayaa ka wada hadlay. dhinaca kale, wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxay maanta kulan la qaateen oo ay booqdeen madaxda kala duwan ee boorarka caalamiga ee dalka Jabuuti, iyadoo halkaasina madaxda boorarka caalamiga ee Jabuuti ay warbixin guud uga siiyeen qaababka kala duwan ee u shaqeeyaan boorarka caalamiga ee dalka Jabuuti. wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka mudane Jawaari ayaana hawl fiican ku tilmaamay shaqada ay madaxda boorarku ka wadaan halkan. intaa kadibna waxaa madaxda lasoo daawasiiyey meelaha kala duwan iyo qaybaha u kala baxo boorarka kala duwan ee caalamiga ee dalka Jabuuti oo shaqooyin badan ay ka socoto, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa ay kusoo kordhayaan waxyaabo cusub oo boorkaasi lagu soo kordhiyey. waxaana madaxdu arrintan ay ku tilmaameen isla hadal kadib inay tahay guul weyn oo dalka Jabuuti uu gaaray kadib markii la hormariyey boorarka caalamiga. Sagal Saciid Faarax, TV-ga caalamiga Universal,
waa tahay. Haddaan dib ugu laabano todobaadka ama munaasabada xuska maalintii ay xorowday Soomaaliya ama todobaadka xorriyadda Soomaaliya, aan ku laabano magaalada Qaahira. Magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa lagu qabtay munaasabada xuska todobaadka xorriyadda Soomaaliya ee 26 Juun iyo sidoo kale 1 Julaay, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ardayda Soomaaliyeed iyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddankaasi. Cabdicasiis Qaasim ayaa warkan ka soo diray halkaasi. laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء الا ان تتقوا حفلتان او اهيد 26 جون iyo 1 luulyo oo ah xuska maalinta xurriyadda ay qaadatay Soomaaliya ayaa ahayd mid ku bilaawtay jawi degan iyadoo ay ka soo qayb galeen jaaliyada Soomaalida ku dhaqan dalka Masar qaybaheedii kala duwan waxa soo diyaariyay ururka ardayda iyo safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Masar ugu horeen waxaa halkaasi kelmad soo dhaweyn ah ka jeediyay gudoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee Qaahira Master Abukar Aadam Sheekha ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay asaada wa sayidaad al-ikhwa wal-akhwaat innahu la min dawaa'i as-sururi wal-ghibta an antayza hadhihi al-fursata ath-thamina likay yu'abbira lakum an khalisi shukri wa taqdiri lakum ولثقتكم الغالية وحضوركم الكرام بهذه الحفلة التاريخية وعيد استغلال وطننا العزيز في ذكراه 54 وفي هذه الليلة السعيدة وفي هذا المكان المبارك في الأزهر الشريف وفي أرض الكنانة sidoo kale waxaa kelimad lagu riyaaqay oo taariikhi ah soo jeediyay danjiraha safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalka Masar isla markaana ah wakiilka joogtada ah ee jaamacadda Carabta Mudane Cabdullaahi Xasan Maxamuud iyo la taliyaha wasiirka tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabaas Aadam Catiyaa. lixdankii 1 Luulyo oo munaasabada hadda caawa aynu saddexdaba waa u sameynaynaa xafladdan Jabuuti iyo Waqooyi iyo gobollada koonfureedba. lixdankii berima Luulyo ayaa gobollada koonfureedna dowladnimada gaadheen maalinta qaaliga ahba. Haddana gobollada Waqooyi oo 26 ka qaatay 4 maalmood kadib ay yimaadeen oo yidhaheen haddaan la isku darin labada dowladood, labada gobol ee dowladnimada qaatay weyli weylka raaci mayso. Markay diyaaradda ka soo raaciyeen Hargeysana waxaa lagu yidhi idinkoon wax dad wadin midnimo, haddaad soo noqotaan waanu idin laynaynaa, garoonkaanu idin ku laynaynaa. Waxaan idin leeyahay Soomaalidiina meesha fadhida hambaliyo Soomaali Jabuuti, Soomaali Itoobiya, Soomaali maxaa hayd Soomaaliland, Soomaali Puntland, Soomaali Kenya, gabi wada Soomaali un baana. So waa inaan saana isku haysano weyaan sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha qofka Soomaaliga waxay ku jirtaa in la isku duubnaado. xafladdan ayaa ahayd mid waqtigeedii laga soo hormariyey maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan fuuda nagu soo hayso. Cabdicasiis Qaasim, Universal TV, Qaahira. Mahadsanid Cabdicasiis. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah meelaha lagu qabtay munaasabada todobaadka xorriyadda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Jowhar ayaa ka hadlay munaasabadaasi maalinta xorriyadda Soomaaliya. warkaasi waxa Jowhar ka soo diray wariyaha inooga soo warramay halkaasi. Munaasabada 26 Juun oo ku beegan xilligii ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska gobollada Waqooyi ee Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa si weyn looga xusay magaala madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar. munaasabadan lagu weynaynayo 26 Juun ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ururka dhalinyarada degmada Jowhar, ururka haweenka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Jowhar Cabdikariin Cumar Macalin Alos, sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe Kornel Khaliif Cabdulle Cismaan iyo taliyaha guutada koowaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Kornel Ibraahim Yuusuf. markii xurimada la qaatay
ee 13 dhalinyaro ah iskaashi ay sameeyeen iyo dadaal dheer ay sameeyeen aynu ku helnay in markii ugu horeysay Ingiriiska uu xarimada siiyo gobollada waqooyi dalka Soomaaliya afar maalin kadibna laga qaato Talyaaniga gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya dabcan dhalinyaradaas waxay ahaayeen kuwa aan qabiil iyo cadifad midna aan ku salaysnayn runtii caawa waa markii ugu horeysay ee calan soomaaliyeed laga tagay ciidda soomaaliya marka hore waxaan leeyahay hambalyo gobollada waaqooyi galbeed ee soomaaliya marka labaad waxaan leeyahay hambalyo ummadda soomaaliyeed meelay joogtaba waxaana loo baahan yahay ummadda soomaaliyeed inay midnimadeeda iyo karaamadeeda ay dib u soo ceshato qarnimadeedana ay taagato xurmadaha dib weyn baa loo soo maray dad badan baa u dhintay dad badan baa u neefooday waxaa loo baahan yahay la adkaysto marka waxaan leeyahay waxaan aada ugu faraxsanahay lix iyo labaatankii juun oo muddo badan lasoo joogay dhibaatooyinkii aawada in aan caawa kasoo qayb galno xalalsaar sidaas darteed maadaaaa iskale waxaa kaloo iskale hada saxabkii gobolka sabeelada dhexe oo aada loola shaqeeyay ugu dambeyntii waxaa khudbadaha soo afjaray guddoomiyaha degmada Jowaar maxamed cismaan maxamed amiin iyo kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha dhexe ahna waa munaasabad qiimo weyn leh dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kastay joogaan waa haweenkii ama maalintii calan soomaaliyeed uu ka fafalo waxaa la dhihi jiray 26 juun waa munaasabad aad u weyn taas oo ah munaasabad yacni u baahan soomaalida oo dhan waa tahay markan aan eegno balad xaawo mas-uuliyiinta maamulka degmada balad xaawo ayaa iska casilay xilalkii mas-uuliyadeed ay u hayeen maamulka degmada balad xaawo kadib markii ay ka cawdeen sida ay sheegeen wada shaqeynlaan kasoo wajahday xagga bulshada iyo siyaasiyiinta deegaankaasi dhexdooda maxamed cabdikariin macalin ayaa warkan inoo haya waxaa maanta xilalkii ay ka hayeen degmada balad xaawo iska casilay guddoomiyihii degmada maxamed cabdinuur beexaane iyo ku-xigeenkiisa cadow nuur xasan kadib markii ay sheegeen inay xal u arkeen inay iskaga degaan xilka ay u hayeen shacabka kulanla isugu yimaadeen qeybaha bulshada ay u horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo haweenka degmada siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka madax ka tirsan maamulka jubba oo u horeeya madaxweyne ku-xigeenka cabdulaahi sheekh ismaaciil fartaag oo ka dhacay howlka shirarka ee culujoog ayay xilka isaga dhiibeen guddoomiyihii balad xaawo iyo ku-xigeenkiisii waxaana goobta lagu magacaabay guddoomiye cusub oo ay degmadu yeelato ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiye beexaane iyo guddoomiye cadow oo sheegay in xilkan ay ugu degayaan si iskooda maadaama ay u arkeen inaysan sii wadi karin oo uu xalka ku jiro inay ka degaan iyagoona ka warramay sababta keentay inay isku casilaan aan hortiina ka ballan qaadayaa odayaalkaani dadkan horumaru sheegay oan odayaalka aldooriska ee ururka haweenka naga maqnay intiyadan kale holkaas la joognay waxaan ka tarasulnay maanta laga bilaabo oo ay bishu tahay 26-kii bishii 2014-ka waxaan xilkii degmada balaxa uu ku wareejinay mas-uuliyiintan meesha fadhida waxaana diyaar u nahay inaan la sii shaqeyno markii la yimid in maslaxa loo gudbo oo la wada shaqeeyay ahayd balaxa oo marka dadkii yaqaan calaamooyin gaar ay ka sheegayeen aan lagu shaqayn karin markaan aragnay qaabkay u socotay is-urursi inay sii bilaabayso shakhsiyan aniga shala galab odayaashii meesha u waaweynaa baan u tegay waxaan ku yidhi xilkii aan meeshan ka haynay saan kuma sii wadi karno maalin hore waxaa la damcay in la isu kaana keeno oo waa la isu kaana keeno sibinaar baana la siiyo sii shaqeeya la yidhi nin walba godkiisibuu ku noqday soomaaliya maanta waxay noqotay siyaasiyiin siyaasiyiin lama xukumi karo kadib waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha cusub ee xilka loo magacaabay xildhibaan yuusuf oo sheegay in xilkan uu ahayn doono muddo bilo ah isagoona ka codsaday shacabka degmada iyo siyaasiyiintuba in ay ka caawiyaan fulinta howshan loo igmaday aniga dhiisi inaan bowlaxaawo ka noqdo diyaaru mayhi laakiin waxaan diyaar u ahay inaan muddo bilo ah meel gaarsiino nabadgelyadeeda iyo hawlaheeda bulsho haddii ilaahay idmo kadibna waxaan rabaa bulshadan degaankan degan inay u soo doorato
dadkii maamuli lahaa. aan hadda soo sheegay ay hortooda ku yidhaahdeen anagu waxaan u talasulnay dadkiyagii inay maamulkoodii iyo mas-uuliyadoodii aan muxuu ku wariano aan u dhignay halkaas wanaagsan oo hanto oo mas-uuliyadna allaha gacanta u geliyo. mar walba wayna dhibaysaa, inaan ka hadla ka mudan ma jirto. madaxweyne juba cabdulaahi sheekh ismaaciil fartaag oo sheegay in ay ku mahadsan yihiin labada guddoomiye iyo xubnihii la shaqaynayay waqaabka mas-uuliyadda leh oo ay u codsadeen in lagala wareego xilkii ay u hayeen bulshada si iskood ah, waxaana uu ku ammaanay waxqabadkoodii intii ay xilka ka hayeen balad hawo oo isku niyad la ahaado oo hal meela loo wada socdo si cadowga loola dagaalamo. khayr allah siiyo waa loo ducaya afar faatixa loo akhriyey maxamuud cabdinuur beexaani cadow nuur xasan iyo raggoodii maamulka ahaay oo maxaa la shaqaynahayay dhammaan. khayr allah siiyo, ilaahay badal khayr qaba ha siiyo, ilaahay badal khayr qaba ha siiyo. intaan u duceysay baa sharaf u ah iyo karaamo dadkii shacabkooda u duceeyay. maxamed cabdikariin macalin, TV-ga caalamiga Universal. shir looga hadlayay doorka saxaafadda Soomaaliya iyo xaaladda ay ku sugan tahay warbaahinta dalka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen khubaro xagga saxaafadda ah iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. waxaa warbixinta warkaasi soo diyaariyay oo inoo soo diray Salmaan Jamaal. kani maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qabanqaabiyay kooxda dhanka warbaahinta ka taageerta dalka Soomaaliya, waxaana shirkani ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, madaxda warbaahinta madax bannaan iyo weliba marti sharafka la gedisana. shirkan oo saacado badan qaatay ayaa intii uu socday waxaa la ysku soo qaaday xaaladaha adag ee ayaa xilligan ay ku shaqeeyaan warbaahinta Soomaaliyeeda iyo xeerka saxaafadda oo iminkani horyaala golaha xukuumadda dalka. sidoo kalena kulankan ayaa waxaa su-aalo lagu weydiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulo ayaa kulanka kadib la hadlay bahda warbaahinta. magaalada Muqdisho, Somali Media Support Group ama kooxda taageerada warbaahinta Soomaaliya ayaa shirkooda ugu horreeya maanta ku qabsaday magaalada Muqdisho, taasoo runtii mid taariikhiya, taasoo runtii dad fara badan oo qeybo kala duwan ay kasoo qeyb galeen. kooxdan waxay ka kooban tahay wadamada taageerada Soomaaliya, hay-adaha UN-ka ee Soomaaliya, bulshada rayidka caalamka iyo midowga Yurub. marka waxaan isu dhaafsan macluumaad aad iyo aad u fara badan. waxaan warbixin ka siiyey horumarka warbaahinta dalka iyo habka ay u shaqeyso. waxaa kaloo warbixin ka siiyey habka wasaaraddu ay u shaqeyso iyo qorshayaasha cusub oo aan kusoo kordhinay wasaaradda. dhaqdhaqaaqyada aan sameynay ay kamid tahay warbixinta asbuuclaha oo aan si joogta dadka Soomaaliyeed aan u siino iyo dadka kaloo arrimaha Soomaaliyeed daneeya. waxaa kaloon ka warbixiyay barnaamijyada cusub oo bilaabno la xiriira cultural festival ama hidaha dhaqanka Soomaalida iyo Suugaanta, tartamo fara badan oo aan qabanay iyo waxaan rabnay inaan sii wadno. waxaa kaloo warbixin ka siiyay duruufaha adag ee warbaahinta dalka haysata. jeko oo ah guddoomiyaha kooxda dhanka warbaahinta Soomaaliya ka caawisa ayaa dhinaciisa sheegay inay sii wadayaan taageeridda ay siinayaan warbaahinta Soomaaliyeeda, wuxuuna sidoo kale uu tilmaamay in xilligan warbaahinta Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan marxalad aad u adag. It shows the importance that the media sector has not only for international partners, for civil society and for donors that were present here today, but also for the UN and the ministry itself. The media sector is a sector that is in dire need, and because it is a sector with a lot of needs, it is very much important for us. Salman Jamal, Saeed, TV Alamiga. hay-ad gargaar oo laga leeyahay waddanka Qatar ayaa abaalmarin guddoonsiisay caruur agoon ah oo wax ka barta dugsiyada ku yaalla magaalada Muqdisho, taasoo ay ku sheegeen mas-uuliyiinta hay-adda la yiraahdo Qatar Charity inay ku dhiirigelinayaan caruurta agoonta. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan ka soo dirtay Muqdisho. 45 caruur agooma ah oo wax ka baranaysay dugsiyada waxbarasho ee magaalada Muqdisho ayaa maanta abaalmarino kala duwan guddoonsiisay hay-adda Qatar Charity. abaalmarinadan la siiyay caruurtan ayaa la doonayaa in lagu dhiirigeliyo waxbarashada, waxaana dhammaan caruurtan waalidiintooda ay ku waayeen dagaaladii soo maray dalka Soomaaliya. munaasabadii lagu guddoonsiinaya abaalmarinada kala duwan ayaa waxaa khudbad qeyra leh ka jeedisay Raayida Cali Maxamuud oo ka mid ah gabdhaha agoomada ah ee wax ka barta magaalada Muqdisho. wanaquulu likulli yatiimin fi lcaalam cish saciidan wabtasim macna aynamaa kunt.
رغم أننا نتفق جميع الأيتام شعور معاني قول الشاعر واصفا معبرا مشاعر اليتيم بسواد حزني أرى الحياة كئيبة ما ذقت طعم سعادة وحنان. دينا عكلمة ضحى حفيز كهيا قدر جارتي إدلك الصومالية محمد حسين عمر أيا كور بحية وجدت كدم بيسا إن إيجاسيان أبا المرينو عرور أقوماء ما أنت ومليحي لغاتنك جون وحاشرف وين إنو أنت إن كسو قيب قلنا حفلة دن مناسبة دا قيمة بضان سنة كي ومرأة انقابانو سي أرضي ذا أقوانتا كلمة كواد وقال إسكولات مغالا مقدشو oo sanadkan tiradoodu ay 22 sanadkii hore ay ka 22 oo 104 agoon ah inaan ku abaal marino oo ku takriimino oo ku dhiirigelino inay dadaalkaas si laba jibaaran si wadaan risaalana ama message aan u dirno agoonta kale liiraado haye saaxiibadina waqwas idinkuna sanadka dambe tartama oo kaalimaha koowaad gala. waxaa sidoo kale madasha ka hadlay safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar Umar Sheikh Cali Idris oo ku dheeraaday qiimaha ay leedahay waxbarashada iyo kaalinta ay ka qaadan karaan waalidiinta inay wax baraan caruurtooda. waalidiinta agoonta mas'uuliyiinta agoonta maartay kafaala qaaday hari habeen u soo jeeda ee dadaalahay wax barahayo iyo dadkii sadaqadan bixiya agoontaas inay wax bartaan ka shaqeeyba aadi aad umahasantihiin idinkuna aadi aad umahasantihiin waxaan rajaynayaa ilaahay inuu ajri xasanad idin ka siiyo aakhirana maaratay ajir badan ay ka helaan ayagiyo kuwa halkan ka shaqeynayo dhanba. ma ahan markii ugu horreysay hay'adda qadar jaarati ay sidaan oo kale ah munaasabado ugu qabato magaalada muqdisho. hani xaaji maxamed universal tv saraakiisha ciidamada booliska ee degmada Doolow ayaa lagu wareejiyay dhisma cusub oo loogu talagalay inuu noqdo saldhigga ciidamada booliska ee degmadaasi oo muddo dheer burbursanaa. hay'ad la yiraahdo DDG oo fulisay dhismaha saldhigga ayaa munaasabad lagu qabtay gudaha saldhigga booliska. waxa ay ku wareejisay maamulka degmada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada booliska degmada Doolow. maxamed cabdikariin macalim ayaa warkan inoo haya. xilli degmada Doolow ay u baahnay saldhig ayaa waxaa maanta xariga laga jaray saldhigga cusub ee maamulka dhismihiisu ka caawisay hay'adda DDG ee ka howlgasha gobolka Gedo. xafladda furitaanka oo ay ka soo qayb galeen qadaha bulshada maamulka degmada saraakiisha ciidamada Doolow madaxda hay'adda DDG iyo wasiir ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha maamulka Jubba Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa lagu qabtay saldhigga, waxaana xariga laga jaray saldhigga si loogu shaqeeyo. axmed inshaar waxa uu ka mid yahay hay'adda DDG, waxaana wax lagu farxo uu ku tilmaamay in maanta ay u soo gabagabowday howshii ay ka hayeen saldhigga degmada Doolow. hadda iyo waxay ka dambeeyeen ay gacanta u geliyeen taliyaha saldhigga degmada dhamo faarax gaarane. sida saldhigga booliska waxay ku timid baahi maaragtay ay soo gudbisadeen dadweynaha Doolow oo ay ku mujinayeen inay maxaa garab laga siiyo inay dhistaan saldhiggan. markaa kadibna maaragtay waxaa weeye saldhiggan wuxuu ka kooban yahay 10 qol. 10-kaas qol waxay isugu jiraan xafiisyo, qolo lagu hayo maxabiista. si gaar ahaan waxaan rabaa inaan ku wareejino taliyaha saldhigga degmada Doolow faarax gaarne inaan ku wareejinaa maanta. aadan bara cali waa gudoomiyaha degmada Doolow, waxaana uu DDG ku ammaanay garab istaagga maamulka iyo sida ay uga caawisay dhismaha saldhigga oo in muddo burbursanaa. aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu xeel garan gooya saldhigga Doolow oo muddo badan burbursanay oo saakay xaflad loo furay. walaalayaal, saad ogsoon tihiinba shacab diwla wuxuu sheegay burburka iyo nabadda say u kala wanaagsan tahay. Doolowna waa taqaaniin yani aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay'adda DDG oo aad nooga caawisay iyadii iyo dadweynaha reer Doolow iyo maamulka ay iska kaasheen saldhiggan inuu heerkan soo gaaro. ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabadda furitaanka saldhigga degmada Doolow wasiir ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha maamulka Jubba Cabdirashiid Xasan, waxaana wax lagu farxo ku tilmaamay in maanta ay degmadu yeelatay xabsi cusub isagoona DDG ku ammaanay waxqabadkeeda muuqda. waxaa la idiin qabtaa waxaan ku mahadcelinayaa marka bulshada iyada ayada waxay ka timid bulshada waxay ka dhex timid waxaan u baahannahay klaabta koowaad inay noqoto saldhigga booliska in la dhiso ama nala dayactiro. saldhigga marka dayactir ma lahayn dhis baa lagu sameeyey. halkaas waa ninkii falaarta ay ku dhacdo ishii barida oga dhacday
oo yidhi xaggee lagaa bixiyaa yuu midda barida marka hore aan fadhiistay ha laga bixiyay. Macnaha dadku markay helaan saldhiggii booliska kadib waxay u gudbi karaan hay-addii aada baan uga mahadcelinayaa hay-addii fikrigan iyo systemkan noo soo abaabushay oo maskax ahaan nagu sii biirisay nagana caawisay klaabta ugu badan ka qaaday ama qaybta ugu ballaaran ka geysatay aada baan ugu mahadcelinaynaa. Wayna nooga tilmaaman tahay hay-adaha kale way nooga tilmaaman tahay sababtoo ah wax la taaban karo oo muuqdo oo bulshadii lafdhabarteeda ay qabteen. Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Dowlad Soomaaliya. Markana Baydhabo, arday ka baxday dugsiga Marwaas la yiraahdo ee ku yaalla magaalada Baydhabo oo baranayay barashada aasaaska culuumta kombyuutarka ayaa waxaa xaflad qalinjabina loogu sameeyey gudaha magaalada Baydhabo, taasi oo ay ka qalinjabinayeen xiisado ay ku qaateen madrasadaasi la yiraahdo Marwaas. Cabdulqaadir Barre Macalin ayaa warkan inoo soo diray. Arday gaaraysa 144 arday oo ka qalinjabisay macahadka Marwaas ee magaalada Baydhabo islamarkaasina bartay maadada kombyuutarka ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadda qalinjabinta waxaa ka soo qayb galay waxgarad, odayaal iyo qaybaha bulshada magaalada Baydhabo. Ugu horreyn munaasabadda qalinjabinta waxaa ka hadlay maamulaha macahadka Marwaas Cabdirasaaq Yacquub Xasan, isagoona u mahad celiyey ardayda maanta shahaadooyinka lagu duwansiiyey iyo sidoo kale dadkii ka soo qayb galay munaasabadda qalinjabinta. Weliba mahad ballaaran aan jeediyey dhammaan ardayda iyo waalidiinta sidii una isku kaaladeen sidii ardayda ama ubadsho iyo walla ka barafadin macadka Marwaasna iyo taas taabigiriidi sidii ardaydaas iyo aan ka dhammaaya fadhi koorsooyinka iyo hamiga aan hayamas iyo fadaayan in iyo baradan koorsooyinka markaana faahfaahiyo qaabkii aan sharbahayan koorsiga software-ka ardayda waliba aan dareeray ahaa 6 bilood ardayda hardware-ka baratay waliba baradanayoona 3 bilood ama 2 bilood oo koors computer hardware ah ayaa ka baradeen computer parts assembling and assembling installing windows upgrading iyo installing non-operating system iyo operating system shiba. Qaar ka mid a macalimiinta iskuullada waxbarasho ee magaalada Baydhabo oo munaasabadda iyaguna ka soo qayb galay ayaa bulshada ku dhiirigeliyey waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay. Way sharafiyeen intii aan ka qayb gala xafladan qalinjabinta ah ha aasaasi macadka Marwaas Technology Center oo koorsooyin degdeg ee lankataalkaana sidii oo maaragna haankaaban waxbarashada dinigii oo kala heshiyiin oo koorsooyin degdeg ee latisiyo waa guuleed muhiim oo macadka Marwaas haninjeeri maylahay afrikaan kumiji oo loolada ku taabaday hooy darad dilayaanay laakiin may kuwa maskanta ku taabaa maskanta may galay leerola fada unagi maskanta may galay markuu waalidiinta may ciidan ku baraarujiyaanay iyo maskantada ku fiiray qoloolada la heshileediya ma ah haddii unaga kiin wiinad iswaladan baran aqoon kiin kalahan oo wiinada iyo wiina wardaran kiinnaga adiga ka dilay balan taasuma ma ah maahan markii ugu horeysay oo arday noocaan ay ka qalinjabiso macahadka Marwaas ee magaalada Baydhabo. Cabdulqaadir Barre Macalin, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo. Warbixin uu soo saaray maxad madax bannaan oo ka faallooda nabadda, horumarka iyo dib u dhaca ku yimaada dowladaha dunida ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in waddanka Koonfurta Suudaan meesha sare uu ka galay liiska waddamada fashilmay ee dunida, kaasi oo ka sara maray Soomaaliya. Cismaan Sheekh Cali oo ka mid a telefishinka Universal ayaa warbixintan noo diyaariyey. Maxad baaritaan oo fadhigiisu yahay Mareykanka ayaa ku tilmaamay dalka Koonfurta Suudaan dalka ugu liita dunida. Warbixintaas waxaa lagu saleeyey deganaansho xumida ka jirta kala qaybsanaanta dhinaca hoggaanka iyo dagaalada qabiil ee sii badanaya, kuwaasoo ah kuwa ugu badan ee sababta looga dhigay liidashada. 6 waddan ee aadka u liita ee ugu horeeyo dhammaantood waa waddamada ka hooseeya saxaraha Afrika. Dalka Afghanistan ayaa liiska ugu jira kaalinta 7aad, iyadoo ay xigaan dalalka Yemen, Haiti iyo Pakistan, iyadoo ay Siiriya ay ka gelayso kaalinta 15aad. Maxadkan ayaa xogtan ururinayay 10 sano ee ugu dambeeyey, iyadoo la darsayay dhinaca dhaqaalaha, bulshada iyo siyaasadda. Dhinaca kalena, waddamada horumarka badan sameeyey sanadkan
2014 ayaa waxaa ka mid ah Iiraan. Wayahay Maxamed Sheekh Cali ayuu ahaa warbixintaasi noo diyaariyey. Warbixintaasi ayaana ugu dambeysay guud ahaan warkii caalamka oo daawadayaal xilligan ay kala socoteen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada London. Cidii warkan uu sheegay waxay dib uga daawan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. inta ka horeysa waa Yaan Xuseen Cabdoodi ku dhaafaya warsan.